waxa ay hindista internetka mouse-ka computer hannaanka aqoonsiga goobaha ama GPS diyaaradaha waxba saasa habka gantaalaha caaqilka ah maantana waxa ay hindisaysaa diyaarada aan duuliyo lahayn oo xajmi ahaan la eg duqsiga kuwaas oo loogu talagalay inay waxba saasaan waxa ay isku dayaysaa inay aadanaha ku samayso horumarin si uu u noqdo grandizer haddaba maxaad ka taqaanaa wakaaladda cilmi baarista militariga maraykanka ee DARPA taas oo rogta ama gedisa wejiyada dagaalka si joogta ah sanadkii 1957-dii ayaa midowga soofiyeed waxa uu hawada sare u diray dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee sahan sameeya waxa uu sitay magaca Sputnik 1 kaasoo sabab u ahaa dhalashada hannaanka difaaca aqoonta ku dhisan ee wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka iyo hay-adda ugu saamaynta wax soo saarka iyo qarsoodiga badan adduunka ee DARPA waxaa lagu aasaasay go'aan u lahaa aqalka Kongreeska Mareykanka sanadkii 1958-dii xilligii madaxweyne David Eisenhower miisaaniyadda DARPA ayaa kor u kacda sanadba sanadka xiga iyada oo aan laga goyn $1 oo keli ah haddaba waa maxay sababtu si fudud waa meesha ka dambaysa inta badan tiknolojiyadda horumarsan ee maanta adduunku adeegsado weliba 50-kii sano ee ugu dambaysay DARPA waxa ay leedahay hal ujeeddo oo keli ah taas oo ah inay adduunka ku sandulayso haysashada tiknolojiyadda Maraykanka waxa ay ka howlgashaa dhammaan dhinacyada farsamada militariga barnaamijyeynta fanka iyo suugaanta marna kama labalabayso askaraynta dadka leh garaadka iyo caqliyada ugu wanaagsan xitaa haddii ay yihiin curiyayaasha riwaayadaha male awaalka faneed ah lixdameeyadii DARPA waxa ay xoogga saartay dhinacyada difaaca ee ka hortaga gantaalaha waxa ay hindistay qalabka meelaha fog ka arka gantaalaha waxa ayna horumarisay raadaarka iyo qalabka la socoshada iyo kormeerka oo hadda ay adeegsadaan garoomada ama gagooyinka diyaaradaha iyo ciidamada adduunku sidaas oo kale waxa ay kaalin ka qaadatay farsamayntii Tyros oo ahaa dayax-gacmeedkii ugu horreeya ee taariikhda sameeya odoroska cimilada toddobaatameeyadii DARPA waxa ay u qalab qaadatay tiknolojiyadda xogta iyo shabakadaha ku shaqeeya danabka sidaas awgeed waxa ay bilowday mashruucii ARPANET sanadkii 1969-kii ujeedku waxa uu ahaa isku xirka jaamacadaha iyo hay-adaha cilmi baarista tallaabadaasina waxa ay ahayd unugii dhab ahaan sababaysa orbixidda internetka dabayaaqadii toddobaatameeyadii DARPA waxa ay u jihaysatay horumarinta tiknolojiyadda difaaca cirka beriga iyo badda taasna waxaa ka dhashay hubka difaaca gantaalaha iyo hubka difaaca gujisyada iyo diyaaradaha casriga ah kadibna waxa ay horumarisay qalabka kombyuutarka oo ku xiran internetka waxa ay hindistay mouse-ka kombyuutarka iyo waxyaabaha la xiriira kombyuutarka kuwaas oo aan maanta u adeegsanno nolosheenna maalinlaha ah sideetameeyadii DARPA waxa ay xoogga saartay cilmi baarista hawada sare iyo dayax-gacmeedka sidaas awgeed waxa ay hawada sare u dirtay dayax-gacmeedkii DARPASAT kaas oo dhinaca culayska iyo coodkii ku baxay ku sameeyey wakhtigaas lama dhaafaan xilligan la joogo DARPA waxa ay soo bandhigaysaa kuwii ugu halista badnaa mashaariicdeeda dhinaca farsamada militariga isdhexgelinta bini'aadamka iyo aaladda aragtida green dicer ama ninka birta ah ama superman ma aanay ahayn oo keli ah sheeko DARPA waxay ka shaqaynaysaa farsamaynta nin dhab ahaan mucjiso ah arrintu waxa ay soo bilaabatay sanadkii 1960-kii kadib qorshe ujeedkiisu ahaa hagaajinta howlgalka askariga maraykanka ah iyo in laga dhigo mid aad ugu baraarugsan islamarkaana xamili kara goobta dagaalka kadibna cilmi baaristii laga sameeyey arrinkaas ayaa u sii hormartay ujeeddo kale oo ah farsamaynta dagaalamayaasha super iyada oo taas loo marayo in aaladda lagu laro ama la dhex geliyo dadka sanadkii 2018 Pentagonku waxa uu u dejiyey ciidanka Maraykanka caqiida cusub taas oo ujeedkeedu yahay in laga guuro habka kooxaha qurimaha iyo qaybaha militariga ee aadka u culus loona guuro horumarinta askar mucjiso ah oo ku dhex jirta kooxo yaryar oo kala fog sidaas awgeed DARPA waxa ay isku dayaysaa farsamaynta insaan dhammaantiis aalad ah kaas oo buuxinaya booskii askariga xilliga dagaalka sidii horeyba ay u samaysay iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ninkan cusub ee aaladda ah maalinba maalinka xiga waxa uu sameeyey horumar iyada oo ay gacanta ku hayaan cilmi baarayaasha DARPA hadda waxa uu marayaa heerkiisii koowaad dhinaca basaasidda daroonada DARPA waxaa ku socota horumarin ujeedku waa inay u wada duusho si nidaamsan oo raxan-raxan ah sawirro saddexagal ah ayay ka qaadaysaa goobta bartilmaameedka ah taasina waxa ay goolxaar u tahay kooxda qaadaysa weerar si ay howlgalka ugu fuliyaan si heersare ah raxantaas daroonka ah marka la sii hormariyo maalinba maalinka xiga waxaa sii yaraanaya dhumucdeeda Stuart Russell oo ka tirsan jaamacadda Berkeley ahna aqoonyahan muddo 5 iyo 30 sano ah ku shaqaynaya cilmiga kombyuutarka ayaa filaya in mustaqbalka ay higsanayaan daroonka u adeega sida dadku inuusan ahayn mid mustaxiil ah
aqliga bantagonka darba waxa ay gashaa nafti halignimo aad halis u ah marka ay sameeyayso cilmi baaris ay dadka qaarki u qaataan wax lagu qoslo iyo maaweelo iska badaaya loo qaato waxaan suuragal ahayn wakaaladan oo ah mid aan dadku wax badan ka ogeyn waxa ay aad u hormarisay hanaanka dabagalka iyo basaasida taas oo u sahasha inay dadka wax walba ka ogaato waxa ayna hadda la kufaa kacaysa caqabada u dhaxeeya dhabta iyo dhalanteedka ma jiro xeer anshax oo ka reebaya darba inay dagaal ka huriso ama ka oogto meelo kala duwan oo ka mid ah adduunka si ay u sameyso tijaabo cilmi baaris ah ama u tijaabiso hub balse waxa la yaab kale ayaa ah in darba aanay iyadu fulin hawshaas wakaaladani ma dhaafsiisana oo keli ah inay ka shaqayso isku xirka qof xeelad iyo dhagar sare uga shaqeeya shaybaaradeeda cilmi baarista iyo gantaalka iswada ee garaacaya suuriya afghanistan ciraaq ama yeman waa iskaashi adag oo u dhexeeya hibada dadka iyo sida uu militarigu u adeegsado hibadaas sidaas awgeed darba waxaa loogu yeeraa caqliga bentagonka hindisayaashii ugu caansanaa uguna halista badnaa ee darba baabuurta iswada rabadyada internetka hannaanka aqoonsiga goobaha ama g b s hannaanka basaaska diyaaradaha laayaanka kuwa aan duuliyaha lahayn hannaanka gantaalaha caqliga iyo bartilmaameedka leh markabka dejiya gujisyada iyo qaar kaloo badan darba waxa ay joogtaa meel walba intaas oo dhan waxaa ka halis badan waa isku dayga curinta hub laga soo dheegtay duurjoogta xamaaratada iyo cayayaanka si mustaqbalka loogu fuliyo ama loogu adeegsado howlo sirdoon iyo dilal qorshaysan hubka ugu muhiimsan ee darba ilaa asaaskeedii waa qarsoodi dhammaystiran marnaba waxba shaaca kama qaado ka hor horumarintiisa muddo dheer sidaas awgeed yaanay kadis kugu noqon marka aad ogaato in in badan oo ka mida wax soo saarkeeda iyo guulaheeda oo maanta loo oggolaaday in dadweynuhu adeegsado in la hindisay tobannaan sano ka hor tusaale ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horraysay waxaa la tijaabiyey xilligii uu socday dagaalka afghanistan sannadkii 2001 sidaas oo kale hannaanka aqoonsiga goobaha ama g b s-ku waxa uu tijaabo ku jiray xilligii uu socday dagaalkii khaliijka sannadkii 1991 ma jiro qof yaqaan waxa ay yihiin curisyada iyo hal-abuurka darba ee hadda milatariga maraykanku ku tijaabinayo ciraaq iyo suuriya sirta darba hal-abuurka hoggaanka u da waxaa la dhihi karaa darba waa meesha ugu hal-abuurka badan caalamka oo dhan miisaaniyaddeeda sannadluhu waxa ay gaaraysaa $3 bilyan oo dollar in badan oo ka mida miisaaniyaddaas waxa ay ku bixisaa tijaabada xitaa haddii suurtagalnimada tijaabadaasi ay u badan tahay inay fashilanto mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee guusha wakaaladdu waa madax bannaanida ay siiso cilmi baarayaasha si ay wax u hindisaan sannadkii 2016 kaadirka darba waxa uu gaaray 200 oo shaqaale waxaa ka mida 100 xidhiiriye oo kor meera 250 mashruuc iyo 2000 oo heshiis cilmi baariseed oo lala galay jaamacado iyo hay-ado kala duwan darba waxa ay ka kooban tahay 6 xafiis xafiis kasta waxaa jooga tiro isku xiriyaal mashaariic ah kuwaas oo howl ahaan u dhigan faraska wakaaladda xidhiiriye kasta waxa uu si toosa u kormeeraa dhowr mashruuc waxaana shardi ah inuu asal ahaan ku xeel dheer yahay hawshiisa darba 90% waa ku fashilantaa tijaabooyinkeeda taas oo macnaheedu yahay in horumarka aan maanta la noolnahay uu yahay natiijo 90% ka ah miisaaniyad dhan $3 bilyan oo dollar dhammaan mashaariicda darba waxaa ka dambeeya ujeeddo qura taasoo ah ka takhallusidda dhammaan cadowga maraykanka ee mustaqbalka sida muuqatana kaalinta koowaad ayay gelisay ameerika iyada oo ay ku kacday miisaaniyad loo arko inay tahay mid hoosaysa marka la garab dhigo ama laga qiyaas qaato awoodda ay haystaan dowladaha carbeed qaarkood taas waxaa kaaga filan tusaale ahaan inaad fahamto in sacuudigu uu la saxiixday madaxweyne trump heshiisyo lagu qiyaaso inay ku kacayaan lacag dhan $400 bilyan oo dollar sannadkii 2017 waana lacag ku filan in lagu maalgeliyo wakaalad sida darba oo kale ah muddo 135 sano ah darba oo kale ayay ku hormaraysaa ameerika haddaba maxay waddamada carbeed ku hormarayaan